بسم الله الرحمن الرحيم. هذا government and politics لو كنت سديتون ودول مرة عندو إلى هدمو كيف تقود multiple choice سؤال شو قود which of the following is true about federal system federal system كيبا and إرادة جملة دان صوصة كيبا روم كوة أما رب كنو غنية it plays it balance الوحي يعني سكول دي على ترتا باور كو دحية فدراكي سيت كوفرمنتي سيبا صحة سؤال شاء الله بعض one of the major factor that has simulated globalization processes بحيابها فاكتر كاما فاكتر اسك او وين او كعيي globalization كاما عدون كون اسكو فرمو وحاوية ورابط improvement in technology تكنولوجي عن اذك وكوريا سؤال شحكتا in general good hand you would accept what أقبل is a platform of political part to how أقبل is a to expect sorry you will expect how كفل the platform of political part to gateway you know يعني هاجو political issue of the party's candidates so actually which of these differentiates how leader rather than manager influence teams حيوان صوص هذا كواسي سيدا أغو في عن أما سيدا أغو سريسا أكل دوية سيدا leader كو and أغو دوية manager influence مرقو يعني influence مقلو إيغو influence كرينك تيم influence كو سمينيا مسامينة كو سمينيا بي بيين an example وأنو نقضو تصال الوديدة The main objective is ujeedooyin ugu waaweyn ama hadaf ugu waaweyn of United Nations Organization kudu waxaa ka mid ah to recognize the sovereign equality of its members een aqoonsiga xalwaadaasi waxa uu aqoon inay la aqoonsado yani wadamada xubnaha ka ah waxa banaanidooda globalization means waxa laga wadaa growth of single unified world market su'aasha xigta parliament of somali federal government is selected based on yani een baarlamaanka Soomaaliya waxa lagu doortaa iyadoo la tixgelinayo candidates kalaan hortara qabiilka yani si u soo xulaan oo doortaan ama candidates ka waxa dadka u taagan yani ama hoggaamiya kalaaniska ama qabiilada hoggaamiya waa soo doorta a small organization operating in market where creative and innovation is important as a leader with democratic leadership style what impact will this leadership style have on the employees the organization ka yarka operating yani ka hawlgalaya in market where creativity and innovation is important creativity ga ma la boo ku weelay muhiim ka tahay has waxay leedahay leader with democratic leadership style what impact maxaa saameynta ay ku yeelan karto leadership style kaas employees ka shaqaalaha meesha ka shaqeynaya yani waxay ku leedahay waxa waya waa staff morale will be higher moral ka ama niyadda staff ka ama shaqaalahaas baa waxa noqonaya mid yani aad u sarreeya maadaama meesha ay leedahay meel leader ay leedahay su'aasha xigta voted by the people on particular question asked by a government or legislative body referred waxa yani votiska ama codeynta dadka laga qaado oo particular question ama su'aal gaar la weydiiyo oo ay dowladda ama weydiiso ama qaybta legislative ka sharci dejinta ay weydiiso waxa laga wadaa waa referendum baa la yiraahdaa
سؤال حتى ذا فاست ستيب ان بروبلم سولفين ستيب كواد اما تلاوة كواد ولا قاعد مكلا حالينا مرن لو وطن اما لو ستيب دح مري ودفين ذا بروبلم او لو غف دح مري ودفين ذا بروبلم كواد وانا هرت لقيحه بروبلم كواد يعي قيبتان اسكواد يموي International Relations, Political Part, Conflict, Public Policy, Management, Pressure Group. قيحتان لو ذاكو قاعد ينسى International Relations محاوية و the situation where sovereign nations interact by establishing mutual relations among themselves. Political Part نحن قاعد ينسى Organization of people who share the same views. كونفليكتنا محاوي وعشكو دع وعلى نمبر اف يكو عدم مزود مميزة فريكشن وار اوبوسيشن وعشكو سكوري ما دعم وعشكو دع بسالتن فرم اكشوال ريسيفين ديفرنت ان انكمبتبيل انكنت باليس مانجمنت ايما وقال مثال وحذير بسنسا كسو اركتين وسيستم اوف لوس ريكوليتري ميشرس كوسيس اوف اكشن ان Sorry, management waxa aad dhamaysaa waa D, the process of reaching organization goals working with its people. Public policy waa B, waxa aad dhamaysaa pressure group waa B baa soo aaday. Su'aasha xigta, qaybta xigta waa su'aal toos ah. Structural questions. Waxa sheegta 5 benefits afar faa'iido ay leeyihiin international relation Somalia. Waxa ka mid ah benefits kaas waxa kamida promote international peace waxa la dhigayaa ama dhigaysa international peace nabadka caalamka pooling resources from different nations yani resources ba yani waxa la ay ka helayaan different nations oo kala duwan profession of wider market waxa soo saarta ama yani ay dhashaa market iyo badan inuu yeesho wadanka promotion waxay dhiirigelisaa free interaction and exchange of ideas waxay dhiirigelisaa yani interaction isdhexgal iyo exchange ideas in la kala wadaasho fikradaha reduction of trade barriers yani in meesha laga saaro caqabadaha uu keeni karo trade yani hortaagan trade ka ama ganacsiga marka ka waxa ku qoran todoba ku qoran shan ka mid ah ka xidhanaysa shan ka badan laga weydiiyo define the term leadership waa maxay leadership waa is the art of motivating a group of people to act towards achieving a common goal waa art ama wax la qabto oo motivating group yani dhiirigashan oo xamaasadaysan dadka ka mid ah to act ay yani qabtaan towards a defense u gaaraan common goal hada ay ka mid yihiin discuss four qualities of core leader ka wanaagsan afar quality oo uu leeyahay waa sheegsa honesty and intelligence confidence inspire others commitment ambition ama passion good communicator decision making accountability waxaan oran waa astaamihiisa marka adiga afar ama shan xaba ka xifdinaysa waa kugu filayin afarta ama shanta kugu fudud su-aashan xataa waxay ka anfacasaa adaa xifdid maadada businesska la yiraahdo su-aasha xigta saddexaad identify waxa qeexda examen five premiums afar faa'iido ay leeyahay afar yacni faa'iido oo gained putran gain ay ka hesho as member state of federal government federaalka ay ka hesho afar waxyaabood ay ka hesho koo maxaa ka mid ah diffuse the power yacni waa waxa yacni bawarki federaalka uu lahaa baa la qeybinaya ama state kuwadan garan uu soo lahaa increasing citizen participation waxaa la badiyay
muwaadiniinta ka qayb qaadashada, sababtoo ah waddanka hadduu federaal u noqdo gobollo badan iskaashato, dad badan baa yacni ka qayb qaadanaya. Waxaa la yiraahdaa dowladiya wixii ka soconi conflict management, yacni isku dhacyada ama conflict solutions baa kaga fiican. Lakiinse conflict management waa waxa la maareeya ama la habeeya conflict-yada isku dhaca. Improvement of administration efficiency, maamul baa la soo saaraa, yacni hab maamul. Increase in stability, deganaanshaha waddanka baa siyaaday, siyaasaa contributed development, waxay dhiirrigelisaa horumarka. Su'aasha afraad, state two challenges of solving conflict, afar challenge ama caqabadood oo conflict-ga xallintiisa ka imaan karta baa halkan ku taxaysaa. Kow, maxaa ka mid ah different values, values ama aragti kala duwan, differing in interest-yo kala duwan, scarce resources. Saddexdaas dhawaa lagu weydiiyey, saddexdaas marka iska xidhi, saddex lagu weydiiyey. Su'aasha xigta, outline three major causes of Somali conflict, isku dhaca Soomaaliya ama dagaalada Soomaaliya, waxay saddex waxyaabo sababaha sheegaysa ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah dictatorship baa ka mid ah, yacni kaligitalisnimashada sababtay, cold war legacy and colonization baa sababay dagaalka qabowga, legacy-giisii iyo maanaa iyo gumeysigiisii wuxuu watay, absence of world power, yacni waxaa maqnaanshaha yacni world power ama awoodda caalamka, tribalism oo qabyaalada, ignorance aqoon la'aan, poverty faqri. Waxyaabahaas ka mid ah waxyaabaha sababay. Su'aasha shanaad, describe three main stages of electoral process, habka doorashada. Saddex stage baa sheegaysa ugu waaweyn. Kow, maxaa weeye? Pre-election period, voting exercises, iyo post-election period. Saddexdaas weeye. Su'aasha labaad, su'aasha number B, explain two benefits of general election, doorashada guud. Waa faa'iido ay leedahay sheegaysa. Maxaa ka mid ah? To give citizens an opportunity to replace government, citizen muwaadiniinta waxay siinaysaa opportunity ama fursad ah inay bedelaan government-iga. Kooma laba, maxaa ka mid ah? To give citizens, dadka muwaadiniinta waxay siinaysaa opportunity to elect new leader, awood ay ku doortaan leader cusub ama hogaamiye cusub. To give citizens, muwaadiniinta waxay siinaysaa a chance participate, yani chance ay uga qayb qaataan government formation samaysanka dawlad. To give people, dadka waxay siinaysaa an important to choose policies that they approve, yani inay doortaan policy-ga ama sharciga ayagu ay approve gareeyeen. Marka afarta xabba laba ka mid ah waa laga rabaa. Su'aasha xigta, discuss three decision making conditions ama yani shuruucda decision making-ka loo maro, certain uncertain iyo risk. Saddexdaas weye. Su'aasha toddobaad, describe five benefits of democracy to associate, afar faa'iido dimuqraasi u leedahay bulshada. It protects interest of citizen, interest-ga ama danaha ay leeyihiin muwaadiniintu. Waxaan leeyahay bulshada bay muwaadiniintan dhehe bay ilaalisaa, prevent waxay ilaalisaa monopoly of authority, awood. Promotes equality, sinaantay dhiirigelisaa, make for responsible and stable administration, maamul isku halayn karo oo mas-uul ka noqon karo dadka sameysa. Brings feeling, waxay sameysaa ama abuurtaa dareen of obligation oo yacni waajibaad dadka laga rabo towards citizens-ka. Waxyaabahaas ma kamid kaa rabtid baa ka qoranaysaa. Su'aasha siddeedaad, explain five causes of globalization in the world, saddex waxyaabaha sababay globalization-ka adduunka ka jira baa sheegaysaa. Technological advancement horumarka u sameeyey baa ka mid ah. Improvement of transportation, kor ukaca transportation-ka ama waxa loo yaqaano isgaarsiinta.
freedom of trade. Dareerka ama ganacsiga freedom ee xorka ah, improvement of communication, isgaarsiinta horumaray, labor availability skills, shaqaalaha yacni helitaanka shaqaalaha iyo xirfadaha, baahidana dhiirigelisay growth of transnational and multinational companies, kambaniyada yacni internationalka ama multinationalka ah, wadamada badan ka dhexeeya. Baahidana horumarkooda ay sameeyeen ama growthka ay sameeyeen, baahidana dhiirigelisay shaqaalaha. Sidaas waxaa lagu weydiiyey shan waxyaabood oo functionka ama shaqooyinka ay qabtaan government, federal government-ga, iyo shan ay qabtaan state government-ga sheegaysaa. Midba shan baa ka qoraysaa. Federal government-ga maxay qabataa? Sideed xabaa halkaa lagu qoray conduct foreign relations and diplomats. Waxay yacni isku xirtaa foreign relations iyo diplomats, waxyaabahaas ayaa ka shaqeysaa regulate commerce, ayaa sharciyeysa dhaqaalaha. Saddex, printed coins, lacagta ayaa manigiyo coinska ayaa printer garaysaa, ama issue money waa dhihi kartaa, issue currency. Solve disputes between states, ayaa xalisaa disputeska muranka u dhexeeya stateska. Admit new state to union, federaalka waxay kusoo dardhaa new state ama state cusub ayaa kusoo dari kadhaa. Manage waxay maamushaa the natural resource-ka, yacni resource-ka ama dhaqaalaha, dhaqaalaha wadanka kasoo baxa. Fight communities, cudurrada gudaheeda la dagaalanta. Make one constitution to unity to unify the federal, waxay sameysaa hal constitution si loogu yacni mideeyo federaalka. State-ka maxay leedahay, powerka ay leedahay ama shaqada ay qabato maxaa weeye, Qatar International Affairs Law Court, yacni waxay sameysaa internal affairs law, yacni maxkamad cadaalad oo maxaa la yiraahdaa internal gudaha inta oo ay xukunta ah. Control state trade, state-ka ganacsigiisa iyo state trade-ka bay xalisaa, ama controlsha profit social service, adeeg bulshada soo socdaa profit, as waxay noo saaraa infrastructure of cities, yacni waxyaabaha dhaqaalaha kobciya noo saarta, roads, airports, waxyaabahaas ayadaa sameysa. Maintenance waxay joogteysaa law and order, sharciga kala dambeynta. Establish local government, dowlad dhexe ama local bay sameysaa. Make marriage law, sharciga guurka ayadaa sameysa. Conduct state election, ayada waxay sameysaa state election ka dhacaya. Waxaa ku analysgareysaa benefits that your school gains, the work of management team, shan faa'iido oo ay leedahay oo schoolkaagu uu ka helo, work of management-ka shaqada ay qabato, shan waxyaabooda faa'iido ee schoolkaagu ka helaa sheegaysaa. Wuxuu iskuulkayga wuxuu kahelaa achieving goal of school, in la gaaro iskuulku gool ku leeyahay, hadaf ku leeyahay. Facilitating waxay fududeysaa, and running waxay dedejisaa of day-to-day activities of school, iskuulku shaqada maalinlaha lagaga qabto. Utilizing waxaa laga faa'iideystaa school resource of optimum level, habka ugu sareeya habka baa looga faa'iideystaa. Reduction of school cost, dhaqaalaha yacni iskuulka reduction ku sameysaa, ama hoos u dhig yacni dhaqaalaha badan waxbay ka caawisaa. Motivation waxay dhiirigelisaa teachers, macallimiinta, students and other staff, shaqaalaha kale. Maintaining school environment, waxay joogteysaa ama ilaalisaa school environment uu leeyahay iskuulku. Qaybtaan saddexaad waa extended questions, waxaa ka dooranaysaa saddex keliya ka shaqeynaysaa, inta kalena waa ka tagaysaa. Su-aal walbana waa toban dhibcood. Su-aasha ka shaqeysa toban dhibcood bay ku yeelisaa. Su-aasha kooda waxaa lagu yiri list waxaa taxdaa explain two objectives of United Nations Organization. United Nations Organization-ka saddex objectives oo loo aasaa, ujeedo loo aasaasay baa sheegaysaa. History-ga waa ku aragtay su-aashaan dhibmaleh. Kow, maxaa ka mid ah maintain waxay joogtaysaa international peace and security, international
يعني مبادئ دونك يعني إلى إلى سكو فاستر كوبريش ديجيسو كوبريش كما شغلين تعام وكذا حياة من برستيتس صدح encourage social, cultural and economic progress of the world solve humanitarian problems بحلسة to recognize the sovereign equality of all members سنانتا يعني recognize وحي أقوانسة هذا sovereign حرنوة equality of all member states number B discuss three achievement of UNK يعني صدح achievement أي لا بلوغي كوزا أبوغا أفرشنت مكلا أساسي أي سمي سوى شيكسا صدح أبوغا achievement أما يعني خرمر أي سمي سوى في disputes وحي حلسي disputes أمرونا كده حي بنتو النشنس contributed to colonization in the world وحي يعني كشاقيسي la la chuchiyo then halirada colonization kama komisiya dunka competed this through world health organization yani odorada dunki waxa ay yani ka hortagtay ama la dagaalantay assisted refugees yani dadka oo qaxootiga ah caawisay encouragement waxa dhiirigelisay world trade encourage waxa dhiirigelisay spread of literacy yani yani waxa dhiirigelisay yani laga hortago في الجهل نمد فوتو حيلة دقال انت اجيس environment degradation سواشا حكتو واحد اكسبرين راح اشرح ده 5 positive افر يعني positive او يعني فائدة بنك positive كايا قوي سيشكو ادون كولي يعني حكم the reduction of buffered in la saro فقر النمد increase international trade and irrigation international trade and irrigation international حكم إذا حيوا أي فرصة أما فائدة إن كذا سبيريت إدوكيشن وحيفا في الس بعدين كا أخبار شدة تكنولوجيا سبيريت أس كسمية سي and stabilization of security in the world حلاس آسيا ما أساس تانك سكورتي أما أمن وأدونك يوش increase competition between nations تاتا ودما ذكر الحياة باكر كعي ريموفيد remove la hala sare cultural language barriers aqoodihii dhaqamada iyo luqadaha enhancement of infrastructure waxaa la dardargeliyay infrastructure makaabayaasha dhaqaalaha distinguish single party system and multiple system laas kala saarsan waxay kala yihiin waxa single party system waxa weeye waa is form of government where the country is ruled by only one political party waqo kala mahawada multi-party mahawada waa system way multiple parties exist in country and level chance to rule to the country single party waa wadanka markuu ka jiro hal yani rule hal rule yani party badan iska jirna xisbiyo badan multiple party waa marka xisbiyo badan ka jiraan su'aasha b outline three benefits afar faa'iido saddex faa'iido ay leedahay multi-party ashayga sa government ee u leedahay wadanka its democratic allows its democratic allows waxay citizenska waxay u ogolaataa to have opportunity and freedom xorriyad inay helaan iyo fursad ensures waxay hubisaa peaceful transfer of power caters minority yani waxa lagu yiri waxaan caters laga badan yahay waxa uu sameeyaa wax qabad uu sameeyaa allow civilization of exist yani mucaarad wadanka iyo shabay oo kala taa oo yani wax la saxo permits mass political participation waxa uu kala taa political pass in siyaasada laga qayb qaato prevents dictatorship waxa uu difaacaa ama ilaalisaa dictatorship uu wadanku yeesho su'aasha afraad in your opinion debate waxa sheegtaa wad ka doodaa 5 major duties shan shaqo oo waaweyn foreign embassy somali embassy ka yani ama xalay oo loo yaqaano embassy ka somali ay leeyihiin ama dawladaha yani dawladaha kale
maradaha ay ku leeyihiin Soomaaliyana faa'iidooyinka leedahay. Representation of his country wuxuu matalaa wadankiisa, protection wuxuu difaacaa of its interestskiisa ama yani interest wadanka uu ka leeyahay, promote bilateral relations labada wadan inay xiriir yeeshaan buu dhiirigeliyaa, monitoring defense wuxuu kormeeraa difaaca political, cultural and economic issues of its country. Support wuxuu taageeraa religious yani dadka yani wadanka martida u ah oo u yimid delegates ka ah ee wadanka kale usoo direen, promotion of culture dhaqanku dhiirigeliya. Su-aashaada afar faa'iido ay leedahay decision making message-ka uu leedahay. Su-aashaan dhinacyada business-ka kaga anfacsa naftirkeed, properly translation si yani wanaagsan baa waxaa looga faa'iideysanaya resources-ka facilities waxay fududeysaa attainment of organization goals inay gaadho organization-ku inuu gaaro goalkiisa selected best alternative.